السلام عليكم كسو دواده هربت هربت و هيغه تبارك انجينير هذا مستقبلك اد كبر كرت علم الكمبيوتر كقيبه سكل ددون ادو جوجا غوب كاستا اي غور كاستا و حنا نغ سو بوق كرتا هربت دوت كوم اما سوشيال ميديا شانلسكا ان كلناي كورسدان و حنا ربا ان ان اوغه حدلو ويب هوستين اي سي بانل و حا دحي كرت ان اد ويب ديزاينين كورسا اد هربت كقادتي waxaa dhici karta inaad web design inaad rabto inaad noqoto marka su'aasha aad isweydiin kartid baa waxay tahay website kiiban dhisa intee website ka oo ku jira website kan waxaan maqlay baa waxay tahay website baan leeyahay en waxa la qoraya magaca domainka website ka www.domainkawebsite.com kadib waa la galaya website kaasu computer ayuu ku jira computer meel yaala adduunka ka kamida ayuu ku jira computer kaas marka ayaa waxa iska leh company company gaas marka waxa loo yaqaan web hosting company yadu marka web hostingadu waa ay badan yihiin oo waxaan samayn doonaa koorsadan inaan mid kasta inta kor tagno aan qiimihiisa aan ogaano waxaan kaloo baranaynaa baa waxay tahay software-ka kuu saamaxaya website-kaaga inaad maamusho sababtoo ah hadii computer lagaa ijaaro oo lagu yiraahdo computer-kii waa kana adeeg ku jirtaa waxaad ku samaynaysid website-kaaga ku hosti galayso waxay noqonay istaag istaagay kugu noqonay sababtoo ah adduunka hadartan web hosting-yada serverada ay isticmaalaan oo loo yaqaano web servers waxaa ugu badan waa linux linux environment-ina command codes ayuu kaaga baahan yahay inaad taqaano command disk si Linux management iyo maintenance loogu sameeyo sidaa darteed ayaa waxaa jira software ku saamaxaya inaad website kaaga maamusho si graphical user interface ahaan hadaa rabto inaad website kaaga file cusub ku soo darto hadaa rabto inaad email account inaad sameysato waxaasoo dhan waxa ku sameeyay website software loo yaqaan cbanel oo waxa kugu siinaya si bilaash web hosting ka company-ga aad ka gadatay waxaan rabaa marka inaan ka isla eegno aniga adigu web hosting-yada jira oo kala duwan waayo badan yihiin intaan aniga aan doorto kaliyana maahan hadaan aniga adigu marka hadda slide-ka aan isla fiirno waxa arkay baa waxay tahay horta web hosting si website-kaaga hadartan online oo u noqdo waxa u baahan tahay web hosting marka aad iibsanaysid waxa kala u baahan tahay baa waxay tahay domain lagu soo galo website-kaas marka labadoodu way isku xiran yihiin oo badanana waxay u badan tahay markii aad web hosting ka gadanayso inaad domainkan aad la gadato oo si bilaash ahaan aad ku hesho xataa domainka kadib ayaa cbanel-ka ayaa galeysa balse kambaniyada web hosting-ada loo yaqaan kuwa hadda ugu caansan oo aniga aan personally ahaan aan u isticmaalay ayaan taana aad iyo aad loo isticmaalo ayaa waxay kala yihiin waa inmotion waa godaddy waa hostinger waa name hero waa sideground way kala lacag duwan yihiin way kala qiimo duwan yihiin way kala customer service fiican yihiin adeeg ku jirtaa marka midka aad adigu markaas aad doorato qaarkood aaday u qiimo jaban yihiin qaarkood aaday bay qaali u yihiin oo haddaa fiiriso hadartan sideground oo kale isagaba ugu qaalisan name hero ayaa ku xiga hostinger magaca waxaa waaye nuuc kale ah ayaa ugu raqiisan markii la dhahayo web hosting ahaan laakiin wax kastoo raqiis ah quality-gooduna waa hoos ogaaw taas waxaa marka lagaga baahanya baa waxay tahay oo waa isla arki doonaa ani adigu mid inta u tagno inaan web hosting-ka inaan mid kasta inmotion inaan gooni u tagno inaan godaddy gooni u tagno aan isla fiirino waxa ay hayaan bal aan isla fiirino kadib ayaa waxaa lagaga baahanya adiga inaad doorato web hosting-ka markaad ka ijaarinaysa kambanigan ma waxaa rabtaa hal website inaad accountigaaga aad ku isticmaasho mase dhowr website website-kaagu ma website caanaba marka miyaa mase waa website hadda aad bilaabaysid waxaasoo dhan inaad su-aalahaas adiga iskaga jawaabtid waay sababtoo ah web hosting-ka aad isticmaalaysid waxa aad ka ijaarato hadday tahay share accountiyo kale oo u tegi doona waxa ay tahay ma ku isticmaali kartid website ay maalinkii soo gelayso 10,000 oo qof xataa bishii hadday 10,000 oo qof soo gasho waxay ku leeyihiin traffic-gaagu tiradiyo ka batay marka waxaa loogu talagalay websaydyada iska basic ah ayaa loogu talagalay waxaa kaloo lagaaga baahayaa baa waxay tahay intaada web hosting aadan ijaarinin ama aadan gadanin waxaa lagaaga baahayaa inaad ogaato maxaa waaye website-ka aad ku meeshaas aad ku shubi doontid ma waxaa waaye wordpress website miya mase waa custom development website custom development waxaa laga wadaa website oo program la qoray ah oo qof inta meel u fadhiistay qoray wax alla wixii program oo looga baahanya websitekaas inuu shaqeeyo marka waa custom development waxaa kaloo jira baa waxay tahay waa web hosting types waxaan rabaa slideska inaan hal mar inta isla fiirino aan practica aan galno okay web hosting types waa ay kala jiraan waxaa jira baa waxay tahay shared waxaa laga wadaa baa waxay tahay computerkan ayaad kambaniga ayaa wuxuu sameynayaa computer kambanigu leeyahay server ah kasoo qaado kale adiga iyo 20 qof oo kale ama 100 qof oo kale ayuu idinka ijaaraya halkan computer oo marka idin kala qaybinaya wuxuu sameynayaa baa waxay tahay wax yaryar inuu idin qaybiyo marka waa shared
halkii kombyuutar oo halkii virtual machine ayaa la idiin sii kala qaybinaya. Marka qof weliba folder looga dhex sameynaya, marka shared account ayaa la yidhahdaa. Marka waxaad isla wada wadaagaysiin baa waxay tahay waa resource-ga kombyuutarkaas. So kombyuutarkan hadduu lahaa 1 gigabyte, hadduu lahaa kasoo qaado kale CPUs dhowr 1 gigabyte aan dhihine 64 gigabyte oo kale hadduu lahaa, hadduu waxaasoo dhan waxaa wada share gareynaysiin baa waxay tahay dadkaas. Marka adiga waxaa lagu goynaa maybe 1 gigabyte, 2 gigabyte aa lagu goynaa. So kombyuutarkan hadduu 64 gigabyte lahaa kasoo qaado kale, min 2 gigabyte aa laydinkugu goyn karaa oo ram memory. Then xawaarahaaga websitekaaga wuxuu ku soconayaa inta uu akoonkaaga loo gooyay ayuu ku soconaya. Marka waxay ku xiran tahay lacagta aad bixisay ku xiran tahay. Waxaa kaloo jira baa waxay tahay reseller. Resellerkan dadka hadertan haddaa aragto company web designer ah oo dhahayo, waan arkay Soomaali dad joogo badan oo waxaan arkay dhahay web hosting aanahay. Web hosting ma tihid, waxaa tahay reseller aa tahay. Dadka inaad u sheegtid waa runta oo dhahdid reseller baan ahay, qiimo jaban ayaan kugu sii karaa, laakiin anaa websitekaaga hosti garaynaa ma dhihi kartid. Waa inaad dhahdaa kombanigaas aan la shaqeeya, ama waa inaad iska dhigtaa kombani weyn oo really hosting sameynaya. Labadaas wax udhexeeya ma jiro. Marka resellerka waxa waaye kombanigan hadirtan kasoo qaado kale waxaa u tagay in motion oo kale u tagay maadaama asaga ugu koreeyo. Kadib waxaan leeyahay server awood badan baa idinka ijaarinaya. Serverkaas ayaan waxaan rabaa inaan ka dhigto reseller. Marka waxay ku dhahayaan baa waxay tahay $200 bishiina si waxaana adigu iska dhigi kartaa kombani web hosting ah adigu noqon kartaa. Waa reseller marka. Wixii baa dib usii gaday, waxbaad soo gadatay dib baa usii gaday. Adigu serverka marka ma lihid, adigu serverka waa ijaaratay, serverka maintenancigiisa hadday wax halaabaan waxaasoo dhan waxaa ku xilabaa waxay tahay waa kambaniga. Marka waa idin tusi doonaa qiimo ahaan iyo inta uu joogo resellerka. Sheerka waan arki doonaa VBS oo virtual private serverna waa uu jiraa. VBS marka waxa waaye waa computer virtual computer oo aad ijaaratay waay. Marka virtual computer markii lagu leeyahay, haddaa kombyuutarkaaga hadirtan aad ka dhex samaysay adoo isticmaalaya virtual machine, haddaa ka dhex samaysay adoo isticmaalaya VMware oo kale ama virtual box oo kale, waa la mid, waa virtual machine waay. So virtual server ayaa lagaa ijaarayaa. Dan kadib adiga waxaa lagu leeyahay waxaa rabto hosting ku samaysay. Marka waxaa dhici karta virtual serverkan inay intaas website oo kuu qaadi karo way kala xawaare sareeyaan. Qaarkood baa 4 gigabyte of RAM memory, qaarkood baa 10 ah, qaarkood baa 8 ah, qaarkood baa 16 ah. Waxay ku xiran tahay intaad adigu markaas aa u baahan tahay aa ijaaro kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa waxay tahay dedicated inaad doorato, oo dedicated waxaa laga wadaa computer physical ah, server physical ah oo data center yaala ayaa ijaarani. Isla kombaniga oo web hostingka ka ijaarana oo kombaniyadan hadirtan meesha aan kusoo qoray ayaa ka ijaaro kartaa dedicated server. Dedicated serverkaas adiga cidna kugulama jirto. Serverkaas keliga ayaa iskale, keliga ayaa waxa rabta ku samaysanaysid, wuuna ka qaalisan yahay ayaga dhan. Waxaa kaloo kuu soo haray cloud. Cloud web hosting waa sida ugu cusub oo hadirtan lagu host gareeyo websaydada, waa sida ugu raqiisan oo hadirtan haddaad websaytekaaga hadda hurbadoo kale cloudways ayaan ku host gareynaa hurbadoo kale. Oo waa kala waxaana samayn doonaaba waxay tahay crash course ayaan waxaan samayn doonaa cloudways sida loo isticmaalo, ha ka walwalinina. Oo seriouskaana ka mid noqon doontaa crash courses-ka, balse cloud computer markaad ku host gareynaysa websaytekaaga wuu ka raqiisan yahay, wuu ka faasisan yahay. Kombyuutarkaaga websaytekaaga waxaa soo geli kara 100 kun oo qof maalinkii, ama waxaa soo geli kara 1 qof, isku mid waay. Xawaaruhu marna hoos ma u dhacayo. Waxaa kaloo jira baa waxay tahay oo web hosting types kamida managed WordPress. Marka managed WordPress-ku waa shared account oo shared markan hosting type oo laakiin loo diyaariyay WordPress. Marka si fiican ayuu wuxuu ula shaqeynayaa WordPress. Marka waxaan rabaa waxay tahay inaanan hadal idinku daalin oo aan wixii practice ahaan aan isla idinku tuso. Haddaan aniga adigu hadirtan Google aan isla tagno, waxaan tagi karnaaba waxay tahay waxaan ku qori karnaaba waxay tahay InMotion Hosting. Kadib website koowaad oo noo soo baxa ayaan kliku siinayaa. Aniga account baa waxaan ku leeyahay InMotion. Marka waxaan idin tusi doonaaba waxay tahay oo halka saac soo socda aad arki doontiin waa InMotion accountiga aan isticmaalno as a hurbad ahaan. Aan serviceyada qaarkood aan u isticmaalno, laakiin website ka hurbad kuma jiro. Serviceyada qaarkood sida emailka oo kale aan u isticmaalno, balse oo basic ah. Okay, aan idin tusi doonaa cPanel-keeda sida loo maamulo waxaasoo dhan. Waxaa kaloo jira baa waxay tahay oo haddaa fiiriso hadirtan aniga marka waxaan doortay baa waxay tahay waa sheerka markii aan isticmaalayay, sababtoo ah xawaare aniga ugama baahni. Waxaan xawaaraha uga baahnayn baa waxay tahay sababtoo ah cloud computing awood badan oo 8 gigabyte ku socda server oo keligay aan leeyahay oo virtual private server ah ayaan u isticmaalnaa hurbad website-ka. Oo ilaahumay 100 kun oo qof soo gasho halkii daqiiqo, ilaahumay 1 qof soo galo, waa isku mid. Xawaaruhu marnaba hoos ma u dhacayo.
waxaa jira marka haddaa fiiriso packages kala duwan ayaa jira. Packageka koowaad waxa waaye waa sheed, haddaa fiiriso waa waxaa lagu leeyahay waxay tahay waa 599 bishii, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhowr sano aa isku gadato haddaad rabto 599 inaad hesho. Maahan halkii bil baan waxaan bixinayaa $6, meeshaas igu egtaa maaha. Haddaad kili ku siiso compare me okay, haddaadan cancel iska dhaho, waxaan waa upgrade iyo waxay ku hayaan okay, waxay ku leeyihiin shared account, shared hostingka ayaa sii kala baxa. So wuxuu usii kala baxaa launch iyo power iyo pro. So hadda hadaa fiiriso markii koowaad waxaan joogay main page-ka ayaan joogay, compare balance markaan idhi shared hostingka keligiisa saddex sii hostimaada, saddexda hostimaada ayaa waxaa meeshaan ah. Haddii aan rabo hadirtaan hal bilow keliya inaan bixiyo, lacagtu waa ay isbedelay. U fiirso lacagtu waa ay isbedelay. Haddaa fiiriso waxaa lagu leeyahay 1999 bishii, oo broga keliya ayaa hal bil u banaana, ayaa hal bil u diyaar tahay inaad ku gadato. Laakiin hal sana ugu yar haddaad rabto inaad lunch baadka iyo broga aad gadato, laba sano haddaad gadato waa ay kasii raqiisnaane. Markii aad hadhowtidii aa upgradeka aad samaynaysid ayaa fara yaryar hoos waxaa lagugu dhigay, ogow $11 bixine markaad upgradeka samaynaysid. Marka iska akhri farta yaryaroo hoos ku taala markasta. Maxaa lagu siinayaa marka? Waxaa lagu yidhi domain oo free baa lagu siinayaa, sababtoo web hosting, haddaad rabto website inaad dhisto oo online ah websitekaas, waa in domain lagu soo galaa. So domainka hadirtaan hurbad.com oo kale, google.com oo kale, microsoft.com oo kale, waxaasoo dhan waa domain. So domainka marka waxaa ku siinaya ayaga ayaa bilaash kugu siinaya. Every web hosting oo tagto, web hosting kasta oo tagtana bilaash ayay kugu siinayaan domainka. Ha ka walwalin, web hosting hadduusan ku siinaynin bilaash SSL certificate-na iska ilow. Website web hosting fiican maaha. So web hosting sababtoo ah haddii uusan websiteku uusan wadanin SSL certificate, waxay noqonaybaa waxay tahay in hadhowtidii adiga ay dhib kugu noqoto in websitekaaga lasoo galo. Sababta markii lasoo galo error ayuu usoo saaray qofku, wuxuu leeyahy websitekanu waa ka shakisana. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay two websites ayaa ku hosti garay kartaa. Waxaa lagu siinayaa waxay tahay 50 gigabyte oo SSD storage ah, unlimited bandwidth. Waa iska sheeko waay unlimited bandwidth. Haddii ay soo gasho 100 qof websitekaaga, waxaa lagu leeyahay saaxiib, waa inaa upgrade ku samaysaa websitekaaga, oo lacagtan ma uqalmaa lagu leeyahay inta aad qofo soo gashay. Meeshaan haddaa fiiriso waxaa lagu leeyahay 3x performance, ilaa iyo 3 jeer ayuu ka xawaare sarreeya accountyada u dhigma asagoo kale. Waxaa kaloo lagu leeyahay baa waxay tahay email. Haddaa fiiriso email addresses ayaa lagu leeyahay ilaa iyo 10 ayaa lagu ogol yahay. Waxaa kaloo samayn kartaa waxay tahay haddaan hoos waxyar aan u socdo information aad iyo aad u tira badan, security suits-ka, marketing tools-ka, waxaasoo dhan lagu siinaya lagu leeyahay. Sidoo kale haddaad fiiriso kan description-ka hoos tambaa ka akhri kartaa, qiimihiisa waa kana. Haddaad fiiriso hoos waxaa arkaybaa waxay tahay in description-ka hoos ka akhri kartid, qiimihiisuna waa kana. Marka waxaa lagu leeyahay ilaa iyo 10 website, maahan inaad 10 website geli karto. Fadlan ogaaw, wuu kuu qaadaa, laakiin 10 website aan halkan meel ku hoosti garayna cid kaa yeelaysa ma ay jirto. Ee taas ogaaw. Okay, haddaan gadaal u laabanno marka, waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan WordPress hostingka aan kili ku siiyo. Hadirtaan waa uu sii kala jiraa WordPress hostingku, waa uu badan yahay WordPress hostingkoodu. Markii oo hurbad bilaabanaya waxaan xasuustaa dhowrkii bilood oo hore waxaan isticmaali jirnaba waxay tahay InMotion account oo ah WordPress loogu talagalay, WordPress specific loogu tahay, sababtoo ah dad badan uma soo geli jirin hurbad. Balse hadirtaan haddii oo xataa 10 daqiiqo hadduu web hosting ku jiro oo InMotion oo kale, down ayuu website ku noqonaya, sababtoo dadka soo gelaya ayaa tiradii ka badatay. Okay, saa ujeedin marka waa ay badan yihiin host marka, oo waxaa jira WB 1000 2000 3000 4000 ayaa jira. Mid kastaana waa ka qiimo badan yahay midka kale. Mid kastaana waxaa loogu talagalay in inta website loogu talagalaa lagu sheegaa 1 website 2 website 3 website 6 website, saa ujeedid. Marka waxaa samayn kartaabaa waxay tahay inaad gadaal u laabato. Okay, aad hadirtaan VBS aad kili ku siiso hosting. VBS hosting waa uu kala qiimo duwan yahay isaga xataa. Wuxuu leeyahaa waxay tahay option koowaad oo 2 gigabyte oo kale ah, ilaa iyo $31 ayaa lagaa siinayaa bishii. Waxaa jira waxay tahay $4, waxaa jira four gigabyte baa jira, 6 gigabyte baa jira, 8 gigabyte baa jira. Marka mid kastaa waa ka qiimo badan yahay midka kale. Haddiiba virtual private network haddaaba u baahan tahaba, aniga maba ku taliyeenba kambaniyadan hostingkan isticmaal, sababtoo ah websitekaaga wuxuu gaaray heer oo cloud computing lagu hosti gareeyo, sababtoo kambaniyadan ma ay xamili karaan traffickaas. Haddaaba virtual private network haddaaba gadanaysidba, waxaadna arki doontiin inaan cloudways aan koorso aan kasoo diyaarin doono, oo crash course aan kasoo diyaarin doono cloudways. Oo arki doontiin cloudways haddaa rabta inaad aragto waa booqan kartaa. Waa kana, this is the company cloudways, oo aad iyo aad ayuu u
qiimo jaban yihiin una fiican yihiin markii laga hadlayo hostingka. Marka anigu waxaan hadda aan idin tusayo dhan maahan wax waa la yiri ah, waa waxaan anigu aan soo tijaabiyo, waxaan soo isticmaalay personally iyo business ahaanba aan usoo isticmaalay labadaba. Inta kambani oo meeshaan ku qoran kambani aan u eexanayana ma jirto, kambani aan leeyahay kan oo keliya doortana ma jirto. Saa ujeedi marka dedicate serverka ayaan kali ku siinayaa. Haddaad fiiriso waxaa jira waxay tahay labo, labadoodaas ayaa kala dooran kartaa. Maadaama aan rabo marka in motion inaan ku dheeraado oo cbanelkiisa aan rabo inaan galno, waan ka soconayaa google baan haddana tegayaa. GoDaddy ayaa haddana halkan ku qoray. GoDaddy haddaan hadirtaan aan tago linki koowaad ii soo baxa waa kanaa. Isagana waxaa samayn kartaaba waxay tahay inaad hoos inta u socoto aa hostingka iyo qiimahooda wuxooda dhan aad aragtid. Haddaan marka domain names aan kili ku siiyo, waxaa arkay domain name dooro ayaa la ileeyahay. Website iyo waxaan stories ayaan kili ku siinayaa. Marka haddaan idhaahdo web hosting haddaan kili ku siiyo, xoogahay way kala dhaqdhaqaajiyaan oo markasta way beddelaan websiteka ogaaw. Web hosting haddaan kili ku siiyo hoos u socdo, waxaa arkay baa waxay tahay economy, waxaa lagu leeyahay waxay tahay 499, laakiin ogaaw waa inaad maaragtay aad gadataa ugu yaraan hal sano laba sano haddaad rabto inaad hesho halkaas. Marka waxaa lagu siinayaa baa waxay tahay informationkan oo dhan, waxaa lagu siinayo dhan informationkan hostan ayay ku yaalaan. Mid kastaahuna wuxuu ku leeyahay baa waxay tahay unlimited websites oo kale lagu leeyahay, unlimited storage, waa iska sheeko waaye. Laakiin waxaa ogaataa haddaad rabtid wax unlimited a always waxaa u baahan tahay dedicated server oo ku gooniya adiga u baahan tahay. Saa ujeedo ultimate waa kala qiimo duwan yihiin. Marka adigu midkaa rabto marka aad ku qanacsantaha dooran kartaa. Waxaan rabaa marka aniga waxay tahay inaan idin wadaso ayaga dhan intaan idin soo sheegay. Name Hero marka ayaan google ku qoray. Name Hero haddaan websitekooda tago, waxaa arkay baa waxay tahay in la itusayo websitekooda. Websitekooda aad buu u qurux badan yahay designka. Saa ujeedid marka koowaad waxay ku dhahayaanba free domain oo .com ayaan ku siinaynaa. Information badan ayaa ogaan kartaa. Hoos hadaa u socoto marka starter cloud, magacaas cloud iska isticmaalayaan laakiin waa share account waaye meeshaan, waa yaan lagu hoos gelinin. Inkastoo aad iyo aad ugu speed badan yihiin markii laga hadlayo, waxaa lagu leeyahay 269 waa lagugu soo dhaweynayaa ogaaw. Sanadka koowaad waaye markii upgrade aad samayn rabto ayaa lacag badan lagaa qaadayaa ogaaw taas, oo lacagtan mar kasta lagama qaadi doono. Haddaa marka aad select aad tiraahdo order now, waxaa lagu leeyahay baa waxay tahay intaasoo sano bixi ayaa lagu leeyahay. Marka mid kasta haddaad fiiriso qiimahooda waa ay kala duwan yihiin. Cloudkaas baa lagu daray laakiin maahan cloud ogaada, waxaa waaye waa iska mataqaanaa kelmad ay isticmaalayaan waaye kambanigan. Haddaad rabto marka kuwii kale waa aan kasoo gudbay, laakiin haddaad fiiriso web hosting meeshaan waxaa ku qoran reseller ayaa ku qoran. Reseller baa kili ku sii kartaa. Kadib waxaa dhihi kartaa bishiibaa waxaa dhiibayaa adiga $13 ayaan dhiibayaa reseller ayaa noqonayaa ilaa iyo 4 haddaa haysta client. Marka hadirtan haddaa web designer too kale oo rabtid inaad dadka aad ka gado websiteka aad u dhiseysid web hosting oo kale, intaa inta timaadida reseller inta gadatid ayaa dadka dib uga sii gadi kartaa. Oo haddii adiga $13 haddii lagaa qaado bishii oo qof weliba aad $10 aad ka qaado kasoo qaado kale bishii, waxaa dhahday maya maba dhahaysidba $10, waxaa leedahay bishii $5 iska bixiya ayaa leedahay. Okay, so adigu waxaa bixisay sanad inaa lacagteeda shubtay. Dadka customeriskana waxaa leedahay bil kasta waa inaa lacag bixisay. Marka haddaad dhahdo afartan customer haystaa oo $599 aan ku charge garaynaya, haddaad dhahdo waxaa bishii kaaga soo bixaysa meeshaas faa'iida waa $200 ayaa kaaga soo bixisa. Marka $200 haddaad ku dhufato waxaad ka samaysaba waxay tahay bishii waa customeriskaaga, waa hostingkoodii meel kale intaad uga gadi lahayd waa aad samayn kartaa. Laakiin ogow adigu ma aad lihid websaydadaas, waxaa iskale websaydadaas customeriska ayaa iskale. Waxaad samayn kartaa waxay tahay 60-80 client ilaa 100 client haddaad haysato. Marka diamond resellerkan oo kale baa noqon kartaa. Kadib waxaad sii kartaaba waxay tahay dadka waxyaalo badan oo ay markaas websaytekooda ay ku dhisan karaan ayaa sii kartaa, oo adigiibaa waxaad noqon kartid really web hosting company ayaa noqon kartaa. Haddaan kasii gudbo marka oo aan tago hostinger, waxaan samayn karaaba waxay tahay inaan kili ku siiyo hadirtaan hosting platform oo hostinger linki koowaad waaye. Dan kadib waxaa iisoo baxayaba waxay tahay waa bagekooda aad buu u qurux badan yahay, waa modern. Laakiin haddaa hoos oo usii socoto waxaa arkayba waxay tahay websaydada. Marka waxaa lagu leeyahay 99 biya lagu leeyahay bishii bixi websiteka. Marka waa competitive waaye. Haddaa fiiriso waxaa lagu siinayaba waxay tahay waa one website 30 GB, marka 10,000 visitors monthly. Xoogaa runtay bu kuu sheegay mukuwaan unlimited kuma aysa dhihinin. Free domain kuma uu jiro, waa domainka inaad gooni u gadataa. Google Ads kuma jiro waxaas dhan. Laakiin hadirtaan haddaad bixinaysid hadda kasoo qaado kale 199 oo kale free domain ayaa hele.
oo la socda. Marka waa website basic ah oo cid badan aysan aqoonin, oo markaas aad dhisaysid oo kale, ama haddaa arday taho kale ood ku berberinaysid websiteka, waad samayn kartaa 999 kanba, waxaad gadan kartaa 2 sano 3 sano. Haddaan idhaahdo hadirtan add to cart, maadaama uu raqiis yahay, waxaa la ii geynayaaba waxay tahay waa 57 baan waaya la ileeyahay sanadkii, laakiin fiiri intee waaye, waa 2 sano ayaa waxaan ka bixinayaa 50 baan. Marka haddaan rabo inaan aniga aan ku barbarto kale website, 2 sano website waa ku barbaranaya. Marka waxaan samaynayaa waxay tahay inaan inta ijaarto, marka adiga waxaa kuusoo baxaya dollar, aniga 57 dollar aa kuusoo baxa, laakiin aniga waxaa iisoo baxay 57 baan, sababta waddankan joogo currency-ga ayuu iga qaadaya. Wuxuu ileeyahay waxaa kuu jeebkaaga lacagta waxaa kuugu hartay, oo lacagta aa saving aa ku samaysay ayaa waxay tahay 432 pound ayuu ileeyahay. Haddaa fiiriso lifetime SSL certificate ayay iska leeyihiin, laakiin lifetime SSL certificate meel kasta ayaa lagu wataa. Marka waxaa samayn kartaaba waxay tahay inaad waxyaalo badan aa ku dardarto, oo domain inaa hadirtan halkan aa ku qorto kale oo dhahdo abis design somalia oo kale .com waa magacan iska sababta waxaan rabaa wax un iska unique ayaan rabaa. Waa raadinayaa domainka hadirtan, waxaa la ileeyahay waa diyaar waaye, sanadkii waxaa bixi kartaa $4. Marka ogaaw web hostingka waxaa la socda domainadu, marka bilaash ayaa ku heli kartaa, oo sida hadirtan aa usadgaray. Marka waxaan rabaa waxay tahay markaan web hostingka aan gadanayo packageka, oo example ahaan aan u gadayno inaan intuso domainkana sida loogu darsado, waxaa ku xigaba waxay tahay waa sideground. Marka sideground baan google ku qoray, waxaan kili ku siinayaaba waxay tahay waa linkiga koowaad oo isoo baxo sidegroundka. Sideground-ku waa midka ugu qaalisan. Ogow, waxaa samayn kartaa waxay tahay inaad sideground aad timaado, aad web hosting aad doorato. Marka web hosting oo ah WordPress web hosting oo managed WordPress ah, wuxuu kuleeyahay WooCommerce web hosting, oo haddaad rabto websitekaaga inuu noqdo website ganacsi oo kale, hadirtan aad wax ku gadaysid, ama cloud hosting oo kale. Marka haddaa hadirtaa web hosting haddaan kili ku siino, kuwa ugu raqiisan ayaan fiirinaynaa waxay leeyihiin 299, laakiin haddaad hostan fiiriso wuxuu kuleeyahay 12 pound ama $12 ayaa adiga kuusoo baxaysa, ayaa bishii laga qaadaya. Ogow, marka web hosting kasta web hosting kale waa uu ka duwan yahay qiimo ahaan ama quality ahaan ama waxyaalo badan uga duwan yahay web hosting kasta web hosting kale waa uu ka duwan yahay, taas ogow. Okay, so waxaan samaynaynaaba hadda waxay tahay marka inaan hadirtan aan in motion aan ku laabano. Actually in motionkan ku laabanayo marka waxaan rabaa waxay tahay inuu noqdo mid private ah, oo private window aan ku furayo, sababtoo ah accountigiga ma rabo inaan ku tuso oo liiska uu ii galano wax gadanayo kale. So in motion ayaan tegayaa hadirtan, websitekama caadi u booqday, waxaan kili ku siinayaa waxay tahay web hosting ama host baan inta u socdaan dooran karaa hadirtan sharekan oo kale, maadaama ay dadka dhan share wada gadan doonaan, hoos baan u soconaya. Waxaa jira xataa affiliate linka aan anigu hadirtaan idinkugu soo diri karay meesha, laakiin oo lacag aan ka samayn karay, laakiin ma aan isku sii taxallujin sababtoo cashirkan rabaa. Muhiim waxaa ah dadku inay wax fahmaan, oo lacag laga samayn karaa waxaan ka wadaabaa waxay tahay linki baan hoos idin soo dhigi lahaa, dhihi lahaa hadaa rabti inaad gadatiin linkigan ka garta inta kili ku siisiin dan, kadib websitekan baa la geynaya, aniga baa dhowr shilimaan yaryar ayaa la isiinaya. Marka haddii gadato intaas oo 1000 qof, lacag waxay noqonaysaa isku dhagan ayay noqonaysaa. Waxaan dooranayaa marka hadda kasoo qaado kale midkan free domainka ah, add to cart ayaan leeyahay. Add to cart markaan iraahdo waxaa la igeynayaaba waxay tahay waa page kale oo la igu tusayo xisaabta iyo domain dooran la igu leeyahay. Marka xisaabta waxaa la yiri 2 sano ayaa waxaa bixinaya $143 ayaa bixinaysaa baa la igu yiri. Haddaa fiiriso waxaa la leeyahay data centerka, sababtoo ah waxaan lagu host horeba idinkugu soo sheegay web hostingkaagu kombyuutar ayuu ku jiraa. Kombyuutarka uu ku jiro wuxuu yaallaa data center ayuu yaallaa. Data centerkaas company ayaa qarashka geliyay korontada, kombyuutaradan high speed serverskaa soo gatay, internetka speedkiisa bixinay, wax kasta protectionka securityga wax dhan ayagaa qaabilsan. Marka data center markii lagu leeyahay intaasoo million oo dollara la geliyay data centerkan, adigaa marka lagaa sii ijaaraya intaasoo million oo qof ah marka, ama intaasoo 100,000 oo qof ayaa laga ijaaraya, oo lacagteedii waa dhowr horaan looga soo celiyay. Waxaan arkayaba waxay tahay marka in lagu yiraahdo okay, data centerkaagu waxa waaye waa Washington DC oo Mareykanka, waxaa lii leeyahay one click installer, no thank you ayaan leeyahay, waxba ha iigu darin, waa free, laakiin waxa waaye waa samayn kartaa, waxaa dhihi kartaa one WordPress iigu dar ayaa dhihi kartaa. Okay, laakiin si kale waxaan intusi doonaa oo ah cPanelka ayaan intusi doonaa. Hoos baa u soconaysaa backup manager, waxaan leeyahay no, sababtoo lacag baa la iigu diray meeshaan, way ka go'ay lacagtu hadirtan backup manager iyo waxaad haddaan idhaahdo yes, haddaan idhaahdo meeshaan waxaa la iigu darayaa lacag baa la iigu darayaa oo $48, marka waa lagu hoos gelinaya iska jir no dheh.
okay, hoos baa u soconaya dedicated IP address oo custom adiga kaliga kuwa static kuwa no ayaan leeyahay, ma u baahni quick starter no. Intaasoo dhan markaan inaado lacagta markay noqoto intaas ayaan waxaan samaynayaa continue inaan idhaahdo fadlan ogaaw lacagtan anigu midaan controlo maaha, waa mid ay kambanigu controlaan oo kambanigu markay rabaanay bedeli karaan. Ogaaw waxaan anigu aan awood u leeyahay inaan bedelo ama inaan ka qiimo dhimo ma ahan. Discount lagu siiyo haddaa fiiriso waa 120 haddaa fiiriso. Waxaa meeshaan lagu weydiiyey marka choose a domain, waxaad dhihi kartaa waxay tahay I would like to I already own my own domain ayaa dhihi kartaa, I want to use it here, ama waxaad dhihi kartaa I would like to purchase new domain. Marka domainka free-ga ah ka faa'iideyso click baa ku siinaysaa midka koowaad. Waxaa lagu leeyahay domainkee rabtaa, marka haddaad fiiriso .com .net .org .biz .info .us ayaa lagu ogol yahay. Haddaan idhaahdo marka Abis Design Somalia, midkii hore haddaa xasuusatiin farta waa iga waaweyn tahay design somali haddaan idhaahdo .com oo search aan idhaahdo domainkan, markaa waxaa la dhihi doonaa waxay tahay oh domainkaaga good news aa la yidhi waa available domainkaaga, ma rabtaa in lagugu daro. Waxaan leeyahay add to cart ayaan leeyahay. Haddaad fiiriso marka add to cart markaan idhi waxaa la yidhi waa free ayaa la yidhi, laakiin waxaa la iga qaadaa lacag, waxaa la iigu dara meeshaan $12.99 oo domain privacy. Fadlan haddaad gadanaysid u dhaafo, sababtoo ah informationkaaga in banaanka inuu yimaado maaha. Websitekan qofka iskale iyo adreskiisa iyo magaciisa iyo waddankaa joogta iyo waxaata in la ogaado maaha. Sanadkii haddaad bixiso $13 oo $12.99 waa la qarinayaa, oo kambaniga ayaa wuxuu qarinayaa wax alla wixii macluumaadkaaga oo dhan. Taas baan kugula talinayaa. Waxaa leedahay marka waxay isku noqotay $6.75, waxaan sameynayaa marka continue inaan idhaahdo continue. Markaan idhaahdo ayaa waxaan haddaan idhaahdo no hadertan thank you waa la iga bixinayaa lacagta $44 iyo waxay noqonayaa saddexdii hore aan naqaanay, laakiin yes ayaan leeyahay protect my information. Kadib ayaan waxaan leeyahay continue. Markaan idhaahdo ayaa waxaa lii leeyahay ma customer jire baa tahay mase customer cusub baa tahay. Marka customer cusub haddaad tahay emailkaaga xaggaas u qor continue, username iyo password waxay kuusoo dirayaan username iyo password ayagu kuu sameeyeen. Haddii aad tahay customer already jiran, halkan baad waxaad samayn kartaa inaad login aad ku samayso. Login markaa username iyo passwordka baad gelinaysaa, kadib login baad dhahdaa aad dhahaysaa dan, kadib waxaa lagu weydiinayaa kaarkaaga geli iyo lacagta waxaad ku bixi lahayd. Balse sidaan horey idinkugu soo sheegay, aniga horey ayaa u gatay oo web hostingkan horey baa u gatay. Markaad gadato oo login aad ku samayso websitka, wuxuu ku keenayaa waxay tahay account management panel. Marka account management panelkan ogaaw in motion ayay u tahay gooni, oo markii aad tagto hadertan GoDaddy ama Hostinger ama SiteGround waa ay ka duwan yihiin. SiteGround iyo GoDaddy xataa waxay leeyihiin cPanel u gooni ayay leeyihiin, oo cPanelka standardka ah malahan oo softwareka oo websitekaaga inaad management aad ku samayso ku saamaxay. Marka haddaad fiiriso hadertan waa wax mataqaana u khaas ah hadertan, oo account notificationka kaarkaaga passwordka bedeli kartaa, register domains, transfer domain, waxaasoo dhan waa wax adiga ku khaasa. Haddaad fiiriso marka hurbad.com websiteka, inkastoo san websiteka hurbad halkan ku jirinin, ogaada kuma uu jiro, laakiin domainka hurbad ayaa halkan kambaniga ku hosti garaysan. Waxaana idin tusay waa wax live ah, laakiin wax la geli kara maahan security-gooda, waxaan ka walwalayo aniga maahan hadertan in la galo. Waa wax oo highly secure environment ya, sababtoo ah websitekiiba kuma jiro, marka waa domainka keliya ayaa ku jira. Waxaan arkay sidoo dhan hadertan waa wax u khaas ah hadertan in motion, laakiin waxaan rabaaba waxay tahay oo ugu muhiimsan hadertan aan rabay inaan intuso, oo web hosting kasta oo wataa ayaa waxay tahay haddii aysan custom aysan isticmaalaynin waa cPanel. Aniga adigu marka hadertan haddaan cPanelka aan kili ku siino, waxaan tegaynaaba waxay tahay meeshan ayaan tegaynaa, oo waa cPanel accountigiiga ayuu ku xiranyaa, marka waa websiteka meeshii laga maamuli lahaa. Hadda markaan click ku siiyo halkan meeshaas linkaas markaan click ku siiyo, waxa hadda ii furmay ayaa waxay tahay waa meeshaan ka maamuli lahaa serverka websitekayga uu ku jiro. Haddii uusan cPanel jiri lahayn softwareka ah, ma aanan maamulayn serverkayga si sahla, kuma maamulayn, oo hadertan haddaan rabo email account inaan sameeyo ma aana sameyn. Marka cPanelka, maadaama uu yahay cPanelku caan oo web hostingyada badankood ay isticmaalaan, haddii aysan isticmaalayn waaye in marka hadiis isticmaalayn waaye custom cPanel, sida haddaad isticmaalaysid kuwan la yidhaahdo GoDaddy oo kale custom cPanel isticmaalaan, haddaad isticmaalaysid SiteGround oo kale custom cPanel isticmaalaan, haddaad kuwan isticmaalaysid waxay isticmaalaan normal cPanel isticmaalaan sida Hostinger iyo Nime Hero oo kale, balse ogaaw cPanelku waa meel kasta oo tagto
software aad ku arkaysid waay haddaad fahantana xataa haddii custom c banal hadday samaystaan waad fahmi isla haddiiba haddaa tan weyn haddaad fahanto sababtoo tan u aaday u dhib badan tahay in la fahmo haddaad fiiriso marka dhinacan midigta ah wuxuu leeyahay current userka hadda lagu soo galay meeshaan waa hurbet 5 haddaad fiiriso meeshaan wuxuu leeyahayba waxay tahay websiteka markii koowaad oo accountigan lagaday lagu gaday hurbet.com hurbet markuu small timer ahaa oo aad u yaraa ayaa accountigan loo gaday marka domainku wuxuu ku jiraaba waxay tahay waa accountigan laakiin websiteka iyo faylasha iyo koorsooyinka iyo waxaas waxay ku jiraan server kale oo cloud computerna waxaad arkayba waxay tahay shared ip addressku waa intaas waxaad arkayba waxay tahay last login ip addresska laga soo galo ugu dambeeyda waa ip addresskaas home directory-ga oo serverkaas aad ku leedahay ma xasuusataa waxaan idin iri shared account-ga waa server folder lagaaga dhex sameeyey okay folderka la iga dhex sameeya marka wuxuu yahay waa hurbet 5 okay marka aniga waxba igama gelin aniga haddeertaan serverkan speedkiisa sababtoo ah websiteku kuma dhisna fadlan ogaada websiteku kuma jiro accountigan hadduu ku jiri lahaa idimaba tuseenba sababto security ahaanaana idiin tusan oo waxyaala badana halkan iska bedeli lahaa oo custom ah okay haddaad hoos socoto marka waxaa lagu leeyahay statistics haddaad fiiriso add-onka domainka waa already waa isticmaashay sababtoo ah accountigan hadda aan isticmaalayo aniga hal websitea loo ogolaya oo haddaad fiiriso waa lunch blan y okay lunch blanka haddeertaan haddaad halmar gadaal u laabato hostingka haddaad tagto okay halmar baan waxaan rabaa inuu tusayaa web hostingka oo in motion ayaa inuu tusayaa okay waa iga diidan yahay okay laakiin okay halmar baan ku laabanayaa private windows ahaan ayaan u gelayaa markaan u galo in motion kuse waxaan rabaa inaan intuso macno inay ii samaysaan rabaa starterka baan tegayaa okay haddaad hoos socoto lunch banal waa kan waaye hostingka marka waxaa lagu ogolyahay maxaa lagu ogolyahay meeshaan two website ayaa leedi laakiin waa one website waxaa laii ogolyahay aniga hadeertaan sababtoo dhiilkan markaan gadanayaa wuxuu ahaa 4 sano kahor one websiteuna markaas dhiilku ahaa marka haddaan iska xiro oo hadda aan usoo laabto accountigiga haddaa fiiriso marka waxaa lagu leeyahaba waxay tahay c banal aaway c banalka one out of 100% marka add on domainiska waa isticmaashay waxaa lagu leeyahaba waxay tahay already okay sql databaseka 3 baa lagu ogolay 1 baa isticmaashay subdomainiska 5 baa isticmaashay email accountyada 10 baa lagu ogolaya waxaa isticmaashay 2 diskiga waxaa isticmaashay 10 baa lagu ogolaya 3 baa ka isticmaashay gigabyte mysql disk usage ftb account 1000 ayaa lagu ogolaya 1 baad ka isticmaashay postgres sql disk waa 0 ayaa ka isticmaashay sababtoo waa database balse anigu hadda waxaan web hostingkan hadda daa fiiriso cpu waa 0 intel processka memoryga waa 1 gigabyte fiiri ma xasuustiinayso horebaa idiin soo iri waxaa lagu siinayaaba waxay tahay wax yaroo ka mida serverka 1 gigabyte waa haddeertan waa 0 waa wax ku xiran ma jirto sababtoo ah serverkan waa shadan inuu yahay lamid tahay sababtoo cidnama isticmaasho waxaa loo isticmaalaaho keliya baa waxay tahay haddaadaa fiiriso waa meeshaan waa email accountska ayaa loo isticmaalaa 20% haddaa fiiriso meeshaan wax laga isticmaalayo dhan hadda by mistake baan kelig ku siiyey laakiin gadaal baan u laabanayaa sababtoo waxaan rabaa inaan dhinacan bidixda inta isla fiirin aniga adigu aan si fiican aan u fahno c banal haddaad fiiriso meeshaan preference waa wax kuu khaasa adiga oo c banalka waxaa dhici karta markii uu yahay combany kale haddeertaan name hero kale c banalkooda intaan waa wax u gooniya waxa u gooniya waxay u taabaa waxay tahay sababtoo meeshaan oo account management banalka waxa iskale in motion ayaa iskale oo combaniyada kale ma lahan marka waxaan intaanoo dhan waa gooni hadda haddaad fiiriso xataa waxay ku siinayaan baa waxay tahay haddii aad qof haddii aad haddeertaan hadaad u sheegto anigoo kale haddeertaan haddaan linkigan inta soo qaado aan idin siiyo web hosting freeya baa la issiinayaa okay laakiin waxaa samayn kartaa adigu inaad kan soo qaadato aad qof siiso qofkaasu markii uu gato web hostingka adiga baa waxaa lagu siinayaa web hosting freeya sidoo kale waxaa samayn kartaa google adword in adiga ilaa $120 camal ay free kugu siinayaan oo ku xayeysiisato websitekaaga haddii aad rabto marka anigu weliba aana redeem dhihinin waan samayn karaa inaan inta keli ku siiyo aan idhaahdo redeem aan saas u socdo balse saa ujeedid haddaad fiiriso has expired sababtoo 4 sano kahor ayay ahayd markii la isiiyey optionkaas haddaan gadaal uga laabto marka waxaan rabaa waxay tahay marka inaan ka bilaabno qaybtan koowaad waxaa arkay baa waxay tahay section inuu yahay ilaa iyo hoos u soconaya haddaad fiiriso qaybta koowaad marka waxaa lagu yiri waxaad ka maamuli kartaa wax alla wixii email oo dhan waxaa samayn kartaa waxay tahay email account cusub emailkaaga waxaa samayn kartaa inaad ku forward garayso meeshaan gmailkaaga oo kale soo haddeertaan example oo kale email baad samaysay emailkan waxaa la yihahdaa ahrc at gmail at hurbet.com oo kale ayaa la yihahdaa ma rabtid marka markasta inaad inta timaado c banalkaaga aad email accountkaaga aad gasho
waxaad samayn kartaa waa xitaa forwarding inaad samayso, oo gmail adigu aad maalin kasta isticmaasho oo mobilekaagu kugu xiran yahay, inaad emailadaada dhan inta ku xirtid oo automatically emailkii lagugu soo diro accountiga aad halkan ka samaysay in forwarding lagu sam, waa in tusi doonaa si loo sameeyo, ha ka walwalinina. Saa ujeedid marka information aad iyo aad u tiro badan ayaa ku jira, badanaana inaad isticmaali doonto uma badna, because automatically waa configurationka waa uu u dhammaystiraya waxaan oo dhan. Haddii aad hadirtan emailadaada dhan haddii googleka ay ku hosti garaysan yihiin oo dhan, haddaa wizardkan isticmaasho, mx recordkaaga oo mail exchange recordkaaga dhan ayaa la bedelaya google laga dhigaya. Hoos haddaan u socono waxaa ku xiga domains, wax alla wixii domainaho oo web hostingkaaga oo ku haya ama aad ku diiwaangeliso oo dhan ayaa halkan kaaga soo baxaya. Hadda haddaa fiiriso add on domains, add on domainska aniga meeshan waxaa la yidhahay 1 out of 1 waa isticmaasha ayaga dhan. Sub domainska waxaa la yidhahaa 5 domain ayaa haysata. Marka waxaan rabaa waxita inaan inta wada kormor aan usoo laabto mid mid aan idin tuso si loo isticmaalo. Aliaska, dynamic DNSka, redirect, oo waxaa samayn kartaa waxay tahay hurbad.net oo kale haddaan diiwaan geliyo, iyo hurbad.com oo kale. Waxaan samayn karaa waxay tahay hurbad.net inaan forward uga dhigo hurbad.com. So hadirtan qof haduu yimaado hurbad.com oo kale, hurbad.net oo kale haduu yimaado, hurbad.com ayaa loo xawilayaa. Sidaa ujeedid waxaa halkan noogu xigaba waxay tahay waa scripts top applications. Marka applicationada ugu badan ee dadku aad iyo aad installation ugu sameeyaan waxaa ka mid a waa WordPress, waa Joomla, waa Drupal. Aadan Joomla haddaadan hore u maqalin oo WordPress keliya maqashana, waxa waaye Joomla waa content management ay WordPress iskumar bilowdeen, laakiin waxaa ka caansan waa WordPress. Aniga ahaanteeda markaan web designing aan baranayay, markii especially content management ahaan markaan aan baranayay, waxaan ku bilaabo waa waxay tahay waa Joomla, waxaan ku xijiyay waa Drupal, dan kadib aan WordPress usoo laabtay. Labadoodan hadirtaan wax saas loo isticmaalo maaha, waa wax aad iyo aad u dhib badan, waa wax oodan u helaynin blogginska rabto, wax shaqo badan ayay kaaga baahan yihiin, wax sahlana maahan markii laga hadlayo managementiga iyo securitygooda. Marka that's why aan loo isticmaalin. Marka scriptisku ay badan yihiin, scriptiga haddaad rabto category ahaan aad u raadi kartaa haddaad rabto scriptisku, marka intaasoo keliya maahan, haddaad mouse-ka meeshaa saarto saas baa lagu wadayaa ilaa iyo inta waxaa lagu tusay. Hadda Moodle oo kale waa learning management, hadirtan jaamacadaha isticmaala softwarekaas waana bilaash, waa ku install garay kartaa website-kaaga haddaad rabto. Hoos baad u soconaysaa, waxaa arkayba waxay tahay softwares, meeshaan baa ka maamuli kartaa softwaro badan oo serverkaaga haddii ku jiraan. Hadirtan app installer oo kale haddaadaad tagto, haddaad rabto inaad WordPress installation ku samayso oo kale, waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad WordPress korkiisa kili ku siiso, dan kadib install ku samayso, ama softwarekan baa kili ku siin kartaa. Softwarekan hadirtan software plus app ma aqaan si loogu dhawaaqo, laakiin kilig baa ku sii kartaa, dan kadib appka rabtaa dooran kartaa installation aad ku samayn doontaa, oo waa idin tusi doonaa sida installation loo sameeyo. Hoos baan u soconayaa file management, haddaad rabto file management inaad samayso, halkan baad filesha dhan ka samayn kartaa, wax alla wixii FTP account iyo wax alla wixii file manager oo dhan halkan baa ka samayn kartaa. Waxaa kaloo jira waxay tahay databases, meeshaan baa databasyadaada ka maamuli kartaa, oo MyPHP MyAdmin ayaad hadirtan toosinta u gashaad samayn kartaa database ka rabto, MySQL databases haddaad rabto halkan baad ka abuuri kartaa, inta alla inta database oo rabtid. Magac baa u bixinaysaa, create ayaa leedahay, oo magaca rabtaa inta u bixiso ayaa hadirtan create dhihi kartaa, balse anigu hadirtan ma aan rabo. Hoos baan u soconayaa, oo WordPress markaan installation ku sameynaya automatically la ii abuuraya. Hoos baan u soconayaa security-ga, oo hadirtan SSL SSH access haddaan rabo serverkayga inaan u yeesho, halkan baan ka maamulayaa. Inkastays u badnayn inaad weliga aad meeshaan inta timaad aad wax ka samayn doontid, waxay u badan tahay haddaa halkan timaadana SSL certificate-kaas inaad hadirtan halkan inta timaado aad checking ku samaysay inuu enable yahay iyo in la isticmaalayo oo keliya, balse badanaa ma u badna inaad wax ka qaban doontid meeshaan. Hoos haddaa usii socotid, meesha ugu hooseysa waxa waaye waa advanced-ga. Marka haddaa rabtid cron job oo waxyaala shaqa haddaa rabtid automatically in lagu qabto oo kale, waad samayn kartaa. Waxaa samayn kartaa waxay tahay waa terminal, markiina website-kaaga waxaa ugu xirmi kartaa toosa serverkaaga ugu xirmi kartaa, oo command line adoo isticmaalaya waa linux server, so toos baa ugu xiri kartaa. Intaasaa marka dulmarka guud ah, balse waxaan rabaa waxyaalaha oo soo laalaabta inaan halmar aan si fiican u dulmaro. Waxaan u malaynayaa hal mid inaan ka booday oo ah metriga, tan baan ka booday. Metriga wuxuu ku tusayaa waxay tahay website-kaaga CPU-ga serverku isticmaalayo, memory-ga wuxuu ku tusayaaba waxay tahay inta qofu soo booqatay, waxaasoo dhan buu ku tusayaa. Balse hadirtan maadaama uu yahay 00 wax kasta, wax macno samaynaya maa inaad kili ku siino, balse adiga haddaad account aad leedahay, waxaan kugula talinayaa inaad inta kili ku siiso meel kasta, inaad luuq kasta aad gashid waaye si aad u fahanto.
okay kor baan usoo laabanayaa scriptskan baan kili ku sii karaa haddaan rabo, ama haddaan rabo waxaan idin idhi softwareka halkan baan inta kili ku siiyo ayaan installation ku samayn karaa. Hadda wordpress haddaan rabo wordpress baan dooran karaa, oo hadda click baan halkan wordpress ku sii karaa, ama halkan baan ku sii karaa, waa isku mid, wuxuu igeynayaa hal meel buu igeynayaa. Waxaan kili ku siinayaa baa marka waxay tahay wordpress. Wordpress markaan kili ku siiyo waxaa la igeynayaa baa waxay tahay meeshaan, waxaa la ileeyahay okay wordpress wuxuu yahay la ii sheegayaa, fershinka uu hadda maraya baa la ii sheegayaa. Kadib waxaan dhihi karaa baa waxay tahay install, hadirtaan installation ii sameeyaan dhihi karaa. Waxaa la ileeyahay fershinka lagugu sameynayo installationka waa 5.7.2, marka adiga fershinka waxaa lagu soo saarayaa markaas ugu dambeeyey oo stableka ah. Waxaa lagu leeyahay protocolka dooran, waxaa rabtaa http mase https maxaa rabtaa, mase websitekaaga oo hadirtaan http column /// www miyaa rabtaa, mase waxaa rabtaa kasoo qaado kale hadirtaan hurbad oo kale hurbad.com ayaa ku geli kartaa, laakiin haddaad dhahdo www.hurbad.com haddaad dhahdo error wuxuu kuu soo saaraa, certificate ma uu wato websitekan ogaaw. Marka adiga waa inaad hadda halkan ka doorataa, kadib ayaa waxaad dooran kartaa domainiska aad rabtid. Marka haddaad fiiriso hadirtaan waxaa ku jira waxay tahay waa hurbad electronics oo kale ku jira, waa dooran kartaa. Dan kadib waxaad dooran kartaa directory-ga, marka waxaad dhihi kartaa directory ala directory aad rabto in lagugu sameeyo. Marka hurbad electronic ayaan dhihi karaa, dan main ma noqonayo ogaaw, installationka laguma sameynayo xaggaas. Laakiin haddaad u dhaafto sidaan, haddaad u dhaafto waxaa lagu sameynayaa installationka toos. Meeshaan baa waxaad dhihi kartaan side name, side name-ka waxaad dhihi kartaa hurbad okay electronics ayaad dhihi kartaa. Hoos baad u soconaysaa, waa magacan iska example ahaan aan u isticmaalaya anigu. Multi-site ma aan hadda gelayno, waa concept kale. Halkan baa waxaa lagu leeyahay wordpress admin accountigaaga samayso. Marka haddaan iraahdo hadirtaan he admin haddaan iraahdo, kadib meeshaan passwordka aan iraahdo okay generate password, passwordkaas adag baa la ii sameeyey. Waxaan dhihi karaa baa waxay tahay waa admin email, marka waxaan ku qori karaa waxay tahay hurbad at gmail.com. kadib ayaa waxaan samayn karaa baa waxay tahay hoos inaan inta u socdo luuqadda aan dhaho okay english iga dhig site blogins, maxaa rabtaa blogin inaad isticmaasho. Loganizer waa fiican yahay sababtoo dadka websitekaaga maantoon isku dayay inay soo galaan oo username iyo password qalada kusoo gelaya ayuu blog saaraya, waa u fiican yahay. Okay, bold grid backup plugin ma fiicna iska bixiya. Weform maya ma fiicna isagana. WooCommerce waxay ku xiran tahay computerkaaga, hadii aad websitekaaga haddaad rabto wax inaad ku gado kale waad samayn kartaa, tigaa sii kartaa. Jetpack waa aada u fiican yahay, jetpacka waa websitekaaga optimization badan oo kugu sameynaya. Iyo server side enhancing caching, okay that's very good, waa tick baa sii kartaa. Haddaa rabto advanced option baa tegi kartaa, saa ujeedid waxaa lagu tusayaa databaseka magaceeda la sameynayo, waxaa lagu tusayaa waxay tahay table prefixka, waxaa lagu tusayaa waxay tahay auto upgrade, duuna upgrade ayaa ku qoran. Kadib ayaa waxaan sameynayaa install inaan iraahdo. Install markaan iraahdo installation baa la ii sameynayaa, databaseka baa la ii abuurayaa, username iyo passwordkan inaan xasuusta waaye, saan u galo hurbad electronics.com, saan u galo oo aan installation wax kasta aan ugu sameeyo waa inaan xasuustaa. Marka wordpress sida loogu install gareeyo iyadoo la isticmaalayo cPanel waa sidaas. Haddaan marka close aan iska iraahdo, aan hadda u laabto qaybtan, waxaan arkay baa waxay tahay aaway okay cPanel baan ku laabanaya, waa ka wada baxaa isaga dhanba, hal mar baan ku laabanaya cPanel. Haddaan hoosada u socdo waxaan arkaa baa waxay tahay qaybtan email, oo waxaan sameeyey baa waxay tahay qaybtan aan kaga bilaabo applicationska. Laakiin hadda kasoo qaado kale kambanigaaga oo kale web hosting baa gadatay, websitekaaga waxaa rabtaa inaad email u sameyso sida contact at magaca websitekaaga oo kale. Waxaad samayn kartaa email accounts inaad tagto kili ku siiso. Kadib waxaa arkay wax alla wixii, haddii aad hurbad aad la soo xiriirtay email waxaa noogu soo dirtay, contact ayaa noogu soo dirtay. Marka hadda haddaan rabo inaan email cusub sameeyo, markaan dhex galo ayaan create kili ku siinayaa. Meeshaan baan ku qorayaa, marka waxaan leeyahay baa waxay tahay meeshaan waxaan ku qorayaa emailka aan rabo oo hadirtaan ah kasoo qaado kale Muhammad. Okay, kadib wuxuu noqonayaa emailkayga muhammad at hurbad.com ayuu noqonayaa. Hoos baan u soconayaa, waxaan leeyahay baa waxay tahay generate password adag baa generation la ii sameynaya. Waxaan odhan waxa samaysmi doono maaha, waa wax aan tirtiri doono ogaada, waxba isku daynina hadirtaan. By the time aad soo gasho videogan oo online yahay, waxaan odhan waa ay tirtirmeen, marka waxba isku daynina. Waxaan samayn karaa marka inaan iraahdo edit options hadirtaan click aan ku siiyo. Kadib baa waxaa la ii leeyahay emailkan maxamed ma waxaa rabtaa inuu xadidnaado, mise waxaa rabtaa unlimited inaad ka dhigto. Marka waxaan dhihi karaa baa waxay tahay ilaa iyo 250 megabyte u dhaaf,
gigabyte obviously kama dhigi kartid sababtoo ah intaa haysatid yar konton gigabyte adiga dhan ba haysataa. Marka ilaa 500 gigabyte megabyte ba aan ka dhigno emailka, automatically create the folder, u samey emailka, and emailka sida loo isticmaali lahaa instructions kana noosad upgrade, then kadib waxaan leeyahay waxay tahay create. Create markaa iraada markaa automatically waxaa la ii sameynayaa emailka muhammad@hurbad.com ayaa la ii sameysaa, ujeeda emailka muhammad@hurbad.com saa ujeeda storageka 500 megabyte ayaan haystaa, welina waxba la iima soo dirin. Hadda haddaa fiiriso ahrc hadirtan waa email aniga aana badanaa isticmaalin laakiin aan leeyahay 4.1 megabyte ku jirta. contact@hurbad.com waxaa ku jirta baa waxay tahay waa 200 megabyte. Maalinkii waxaa ku soo dhacda ilaa iyo 300-400 email, mana ahan haddaa fiiriso hadirtan wax badana maa, sababto emailku badanaa maaha wax oo baaxadiisu ay weyn tahay maaha. Okay, waxaan samayn karaaba marka waxay tahay qaybtan midigta haddaa fiiriso waxaa arkayba waxay tahay check email, waxaa arkayba waxay tahay manage, waxaa arkayba waxay tahay connected device. Marka emailka haddaa rabto inaad fiiriso emailka hadda aan samayno kale hadirtan check email haddaan kili ku siiyo waxaa la igeynayaaba waxay tahay waa webmail login. Marka waxaa la leeyahay software kee rabtaa inaad ku isticmaasho, ma waxaa rabtaa inaad ku isticmaasho hot, ma waxaa rabtaa cube waa midkan hadda ii saaran hadda halkan automatically. Marka waxaan samayn karaa waxay tahay open inaan idhaahdo, open markaan idhaahdo automatically waxaa la igeynayaa meel aan hadirtan aan ku ka maamuli karo websiteka hadda emailka laiisoo diray aan ka arki karo emailada aan u diri karo. Marka waxaa la iisoo diray baa waxay tahay hadirtan informationka iyo sida aan u gelin lahaa hadirtan macluumaadkan oo dhan waxa waaye waa haddii aan rabo outlookgeyga oo localka ii ah ama mobilekeyga haddaan rabo inaan ku sod upgareeyo hurbad emailkan hadda aan u sameeyey muhammad@hurbad.com oo kale waxa emailkaas kusoo dhacayaabaa waxay tahay meesha aan ku sidgelay. Marka waa device, waa mail client manual setting waaye haddaan rabo inaan sameeyo, oonan rabinin markasta inuu maxamed inta sii banalka yimaado oo sidaan check email yidhaahdo waa shaqo dheer. Marka waxaa samayn kartaa inaad mobilekiisa aad uga dhigto qofka sad up. Marka email sida loo sameeyo, sida loo jeegareeyo sidaas waaye. Emailkana hortiina maan ku tirtirayaa selective aan leeyahay, delete ayaan leeyahay, ma hubtaa baa la ii leeyahay, delete ayaan leeyahay wax kasta oo emailkaas ahaa. Sidaa ujeedid waa la tirtiray. Haddaan gadaal u laabto marka oo home aan ku laabto waxaa arkaybaa waxay tahay hoostan haddaan usocdo domains haddaan kili ku siiyo waxaa arkay in hadirtan waxa la wixii domainaho jiro dhan in hadirtan la ii soo saaray iyo sub domains oo dhan. Gadaal haddaan u laabto meeshaan actually waa important http redirect force ka dhig ayaan leeyahay. Marka off way ayaga dhan sababtoo ah wax la isticmaalo maaha, laakiin websitekaaga haddaa rabti markasta inuu noqdo https meeshaan baa waxaa ka dhigi kartaa domainkan qasab ka dhig on inuu noqdo. Marka wuxuu ku noqonayaa waxay tahay https balse hal wuxuu idin iri waa idin tusaya ayaan ka booday oo mail forwarder ayaan ka booday. Soo hadda haddaa xasuusato waxaan samaynay muhammad@hurbad.com oo kale aan samaynay. Haddii aan rabno muhammad@hurbad.com oo kale in uu markasta uu ka galo emailkiisa gmailka oo caadi maalinkasta u galo kale hadduu rabo inuu inta galo oo emailada loo soo diro dhan inuu arka hadduu rabo waxaan samayn karnaa forwarder inaan inta kili ku siino aan halkan aan idhaahno create forward hadirtan add forward aan idhaahno. Saa ujeedid hurbad waa uu abuuran yahay oo hurbad marka at gmail ayaa forward u ah ahirsana waa abdulrazaq.hirsi@gmail ayaa u ah. Soo hadda waxaan samayn karaa waxay tahay forward inaan inta kili ku siiyo aan idhaahdo okay emailka add forwardka aliaska ayaa lagu yiri waxaan samayn karaaba waxay tahay waa muhammad waa inuu jiraa laakiin ya emailkaasu dan kadib waxaa leeyahay forward to waxaan dhihi karaaba waxay tahay waa hurbad@gmail.com ayaan dhihi karaa. Dan kadib waxaan leeyahay add forward ayaan leeyahay add forward haddaan rabo options kala jira oo haddaan halkaas kili ku siiyo waxaa la itusayaaba waxay tahay more options. Marka waxaa rabtaa forward to system account miyaa rabtaa in automatically halkaas lagu wareejiyo discard and vibe to program. Marka waxaas waa iska just be advance waa ma u baahnid information kaas oo dhan add forward ayaa leedahay. Add forward markaa dhahdo waxaa la yiri waxay tahay all email is send to muhammad will be copied to hurbad.com. wax alla wixii emailaha kusoo dhaca maxamed waxaa koobi ahaan loogu diraa hurbad@gmail.com ee ogow ayaa la yiri. Marka gadaal baan hadda uga laabanaya halmar si aan halmar baan gadaal haddana u laabanaya because forward riska waxaan rabaa inaan hadda aan iska tiro aan sameeyey aaway muhammad. Marka waxaan samayn karaa waa waxay tahay delete in alla intaa rabtaa samayn kartaa waa unlimited. Waxaan samaynayaa marka delete ayaan leeyahay haddana delete ayaan leeyahay. Waa siyaabaha ugu sahlan ee hadirtan lagu maamulo markii laga hadlayo hadirtan emailkaaga inaadan website emailkaaga officialka ah hadaa rabto gmail ahaan inaa u gasho sidaas baa loo maamulaa.
marka C panelku waa software aad iyo aad u awood badan, waa software kuu saamaxaya in aad si fiican aad u maamusho websitekaaga, softwareada rabta aad ku shubto, faylasha aad rabto aad management aad ku samayso. Soo haddeertan waxyaalaha muhiimka maadaama aan idin tusayay, waxaa muhiima waa waxay tahay meeshaan ay ku taalo files. File manager haddaan kili ku siiyo, waxaa la igeynayaabaa waxay tahay waa screenkan, muuqaalkaana ujeedid. Muuqaalkaana ujeedid marka waxa waaye waa websitekii, midda ugu muhiimsan baa waxay tahay. Haddeertan fiir Hurlbut electronics folder baa u samaysan, laakiin public waxa ah ayaa waxay tahay waa folderkan oo public html ay ku taalo ayaa public ah. Waxa halkan ku jira marka folderkan haddeertan ma ahan wax oo haddeertan la arki karo websiteka, sababtoo websitekan serverkan wax la isticmaalo maa. Laakiin haddeertan hadday wax ku jiraan halkan websitekaaga wordpresska hadaan installation hadda ku samayn lahayn, faylasha wordpresska halkan soo geli lahayen, wax alla wixii file oo dhan halkan soo geli lahayen, balse haddeertan ma aanan ku samaynin installation. Oo waxaan samaynaba waxay tahay inaan example ahaan idiin tuso oo keliya, balse faylashaada halkaana laga maamuli karaa. Waxaad samayn kartaa waxay tahay hadaa rabto upload inaad dhahdo, oo halkan aad drag and drop ama ku samayso ama select file inta tiraahdo aa halkan file saas upload ugu samayso, dan kadib aad ku laabato haddeertan uploaded successfully go back. Haddaad fiiriso filekii meesha ayuu kuugu jiraa, waa kaasaa filekii aan haddeertan aan samayn. Marka waxaan leeyahaba waxay tahay delete baan dhihi karaa, download baan dhihi karaa, move ayaan dhihi karaa, waxaan rabaan samayn karaa. Marka haddeertan delete ayaan leeyahay, waxaan leeyahay skip the trash, permanently delete, confirm ayaan leeyahay. Waxaan samayn karaa waxay tahay file inaan ku daro halkan, file magaca aan u sheego, oo waxaan dhihi karaa waxay tahay fileka inuu yahay .html oo kale, so index .html oo kale ayaan dhihi karaa. Dan kadib create ayaan leeyahay new file. Waxaan samayn karaa haddaan rabo create new folder ayaan samayn karaa, oo waxaan dhihi karaa waxay tahay waa app folderkan ayaa la yidhaahdaa, saas ayaa igu samaynaya folderkaas. Haddaan rabo marka folderkaas inaan inta select gareeyo, ayaan isagana sidoo kale aan tirtiri karaa, oo ma u baahna haddeertan inaan isticmaalo. Marka C panel generally sida loo isticmaalo sidaas waaye. Waxyaalaha ugu muhiimsan idin tusayna intaas bay ahayd. Inta kale oo dhan waa waxa adigu aad mid kasta aad tegi kartid. SQL databases-ka MySQL database haddeertan haddaan gudaha u galo, waxaa arkaybaa waxay tahay database inay jirto 2.7 gigabyte ah oo database-kii Hurlbut website-ka originally oo isticmaali jiray. Haddeertan waa ka badan tahay intaas database-ka Hurlbut oo tiradi ka badatay, balse haddaan rabo delete ayaan dhihi karaa. Meeshaas baa lagu tirtirayaa database-kan oo cid isticmaasha ma jirto. Haddaan rabo waxaan samayn karaaba waxay tahay, haddaad fiiriso username-ka ayaa loo sameeyey oo WB76 ah. Haddaan rabo database baan inta sameeyo, veria database oo la yirahdo WN89 inta sameeyo, oo password aan u sameeyo haddeertan ayaa waxaan samayn karaa inaan hadda generate password aan idhaahdo generate use this password kadib aan idhaahdo create user inaan idhaahdo. Markaas baan waxaan samayn karaa userkan markaan abuuro inaan database aan abuuro aan ku daro, because database halkan aan kusoo abuuri karaa. Waxaan dhihi karaa isagana W86 ayaan dhihi karaa, create baan dhihi karaa. Dan kadib waxaan samayn karaa waxay tahay inaan username-kan rabo aan ku dabaqo database-kaas si uu u maamulo. Marka waxaan samayn karaa gadaal inaan inta u laabto aan haddeertan aan username ah halkan ku laabto halmar W86 generate. Waxaan leeyahay I have copied haddeertan inta select gareysid ayaa copy la sameeyaa, kadib use the password. Waxaad dhihi kartaa waa waxay tahay add to, waxaa leedahay 86 ayaa leedahay, create, don't save, go back. Userkaasa marka waxaa leedahay userka WB86 userka waxaad ka dhigtaa admin, waxaa uga dhigtaa database-kaas. Marka add ayaa leedahay, waa isku lifaaqda marka haddeertan. Oo waxaa leedahay waa waxay tahay privilege-ka dhan sii inuu wax tiri karo, wax samayn karo, waxaasoo dhan wada siiyaa leedahay. Okay, make the changes, waad sugaysaa wax yar, kadib waa admin user-kaas haddeertan. Go back ayaan leeyahay, wax yar baan sugayaa. Sidaa ujeedid marka waxaan haystaabaa waxay tahay waa database la yirahdo 86, waa SQL database sida loogu dhex abuuro haddaa rabto, oo custom application aad isticmaalaysid. Laakiin haddaadan isticmaalin custom application oo halkan aad tagto adiga wordpress aad kili ku siiso, kadib aad install aad tidhaahdo, ogaaw automatically meeshaan hoose haddaa fiiriso, qaybtan ugu hooseysa haddaa fiiriso, automatically waxaa lagu sameynayaa waxay tahay waa database. Marka waxaa la yidhi WB404 waxa waaye waa code haddeertan website-ka markii missing markuu noqdo. Marka arrina waa iskaga aaday haddeertan, numberka waa iskaga aaday, laakiin database-ka
aad halkan lagugu sameeyo, magaca lagu sameynaya, wax kasta lagu sameynaya, username-ki lagu isticmaal lahaa iyo database-ki baa lagu sameynaya. Marka WordPress haddaad installation ku sameynaysid, automatically ayaa shaqadan oo dhan lagugu qabanaya, wax lagaaga baahan yahay adigu inaad qabato maaha. Marka cPanel ma ahan software ciyaar ciyaara, waa software aad iyo aad muhiim u ah, lagaaga baahan yahay inaad si fiican aad uga fiirsato isticmaalkiisa, inaadna taqaan. Hadaaba tahayba arday hurbad, hadirtaan hurbad.com aan isla tagna ani adigu, oo aad qaadato, kasoo qaado kale koorsadan oo kale hoosada u socota hadda. Okay, hoos markaa xoogaa u socoto, haddaad tagto multimedia aw multimedia dhihine web design, haddaad tagto oo aad kasoo qaado kale labadan koorso midkood aad qaadato. Okay, let's stop videogaas. Labadan koorso midkood haddaad qaadato, website-ka markaad dhisto waxaa u baahan tahay meelaa ku hosti garaysa. Marka waxaa u baahan tahay waxay tahay inaad taqaano sida loo isticmaalo cPanel, si loo isticmaalo inaad taqaanid waayo, inaad taqaanid waayo web hosting waa maxay, waxaasoo dhan inaad taqaanid waayo, sababtoo ah website-kan waxaa lagu dhisayo saddex project waayo, ogaawiya complete web design markii lagu leeyahay saddex project ayaa koorsadan ku jirta. Saddexdaas project ayaa waxay tahay sida e-commerce website loo sameeyo, oo store-kana hadda sameynaynaa fiiri, oo waxaan gadaynaa oo dhar iyo cunto iyo maacuun yaanine iyo product-yada oo laysku qurxiyo, waxaasoo dhan aan gadaynaa ayaan iska soo dhaadhicinay. Marka waxaan kaloo sameynaynaa waxay tahay magazine baan sameynaynaa, business website baan sameynaynaa. Website-ka markaad dhista, marka waxaa loo baahan yahay meel lagu hosti gareeyo. Waxaa lagu hosti gareynayaa marka waxay tahay waxaa lagu hosti gareynaya waa web hosting, ayaa hostingka lagu sameynaya. Web hostingka marka waxaa lagaaga baahan yahay meeshii aad ku samayn lahayd. Hadda fiiri website-ka local baa kusoo dhistay, WordPress halkan aad ku samaynaysaa installation, dan kadib export ayaad samaynaysaa, dan kadib import samayna, oo website-kii localka ku ahaa ayaa cloning inta ku samaysa ayaad samayna. Waana lagu bartaa halkan managing updates iyo security markaad manaysa qaybtaas, iyo waxaa lagu bartaa waxay tahay WordPress caching iyo performance ayaa lagu bartaa. Waxaan tusayaa waxay tahay sida loo koobiyeeyo website local ku ah, loogu daro, loogu shubo website kale oo online-ka. Marka cashirkan waa cashir muhiim ah, waa haddaad rabto inaad web designer, haddaad rabto inaad noqoto, waa inaad aad iyo aad u fahamsan tahay waxa uu web hosting yahay, waxa uu yahay cPanel, iyo sida loo isticmaalo. Waxaadna arki doontiin inay halkan kasoo buuxsami doonaan koorsooyin badan oo websaydiyo project-based koorsooyin ah oo end-to-end lagu sameynayo, from zero inta laga soo bilaabo, hoos inta laga soo bilaabo, ilaa iyo inta project-ga la dhammaynayo. Waxaa kaloo arki doontiin baa waxay tahay web designing courses inay hadda soo socdaan, coming soon, HTML iyo CSS iyo Java ayaa dhowaan soo baxaya. Marka waxaa dhici karta videogan inaad dhowr bilood kadib daawanaysid, ay meeshan coming soon ay ku qoran tahay aysan ku qornayno, hadda baro ay ku qoran tahay meeshan, oo isla markaas aad baran kartid. Marka laga faa'iidaysta baan idin dhihi lahaa, waa web designing, waa websayde, waa shaqooyinka ugu sahlan oo inta baratid aad naftaada u shaqayn kartid meel kasto adduunka ka joogto. Waxaan marka annaka aan u dadaalayno oo waxaan oo dhan aan kugu soo bandhigaynaa waxay tahay ardayga wax kasta lama dhihi karo koorso waay. Mararka qaarkood cilmiga waxaa loo baahan yahay qofku inuu faa'iido wax, maahan in markasta wax laga faa'iido. Marka koorsooyinkii haddaan diyaarinay, cilmi waxaa jira koorsooyinka aan lagu dari karin ayaa jira, oo tiradii ka batay oo cilmigu uu badan yahay. Marka waxaa arki doontiin baa waxay tahay crash koorsooyinkanu inay yihiin waxyaalo cilmi ah oo really world experience la yirahdo. Haddaan ku yidhahdo hadirtaan web designing si loo sameeyaan ku baraya, kuma bari karo cPanel si loo isticmaalo, sababtoo ah ma aan aqaano cPanelkaad isticmaalaysid. Oo hadirtaan koorsadan haddaad hadirtaan aad baranaysid oo kale, web hosting waan ka hadlaynaa, laakiin sida loo isticmaalo kama hadlayno. Balse hadirtaan cashirkan ayaa ku barata meel markasta, ama horey u qaado koorsadan ama taqaan hadda kadib gado, cashirkan ayaa aad kuu anfacaya inaad si fiican aad u fahanto. Marka waxaan filayaa ani adigu hadirtaan si fiican inaan konseptigan iskula fahanno, ogaawna hurbad ma ahan website oo web hosting keliya lagu barto. Ilaa iyo hadirtaan waxaan duubayaa cashirkan July 3-deeda 2021, waxaana ku jirta 56 koorso oo kombyuutarka ayaa ku jirta, iyo luqadda Ingiliishka ah, luqadda Ingiliishka oo hadda 7 ah, iyo inta kale oo ah 49 kale waa koorsooyin iskugu jira databases, multimedia, web design, cloud computing, visualization, cyber security, bilowga IT-ga, IT infrastructure iyo networking. Mid kastaana koorsooyin ku jira hoostaas bay ku qoran tahay. Ogaaw nambarkaasu bil kasta waa uu isbedelayaaho, korba u soconayaa, hoosma u aadayo. Waxaana filayaa inaan si fiican aniga adigu hadirtaan aan iskula fahanay waxa uu web hosting yahay, sida cPanel-ka loo isticmaalo, sida loo gato, information kaasoo inaan isla fahanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.